السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دهور وناكسن ان صباح وناكسن قلب وناكسن واسكا كفت ما يقف البيع عن مال كستو اجوكتان بيج كان قروح ضبضن او ضدكي وكل حرينهين مالا كلا تربضن. سو مانت وحن ايدين وذا جود نيوز انت انا جود نيوز كشيجين وحن جعلان لها ان انت اسوق شداد عدكيغا مخلصان انهور اسي وطو ما شاء الله سو دواذا رمضان ايا نغو سو فود له مالين بل بركيسن بشاسنا ان شاء الله بإذن الله كريم هدو انت انا نف الله نو قرسي وان كو ذا فايدي سن دونو مركا نيوز كان ايدين وضو ان شاء الله ام هدان روينا ايدين شيغو ما شاء الله زمزم سو دوو حمدي سو دواذا mashallah and before news king aan si fiican uga hadlin waxaan rabaa inaan idin taabto marka hore magacayga waa safiya faarax baandu waxa laga yaabaa inaad page ku cusub tahay oo aadan hore u aqoonin qofkii ma aragtay page kan abaabule ama aasaasay and in aan ku bilaabay markiiga hore 21 days wa alaykum assalam so dhawaada in aan ku bilaabay 22 cisho and ardadkii ku jira oo hore ii garanayna waad xasuusan kartaan waxaan ku bilaabay 22 cisho alaykum salaam soo dhawaada oo ah cleansing your mind oo aad maskaxdaada ku cleanse gareynaysid marka waxaan rabaa marka inaan muhiimadda aan ka hadalno waay qofka ibna aadanka ugu baahan yahay in maskaxdiisa uu cleanse gareeyo so refresh uga dhigo so insha Allah in ila jooga muhiimadeedana wallahi waa muhiim wax u qaali ah oo aad fahmi kartaan كويلاتن كاس عشو أرديدي بلاوضي يدد كيب اي قاتين سيدي اي مسكحذو دي اسوب الدشي سيدي اي ونقذين قف أركا بوسيتيف كليا قف كد اي رادا نيجاتيفتيغا اي تاسن اي مركي دم بي اي كينتين نتيجة اي نقف كراد سيدي وح أساق نفتي سيو ونكسن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته داد قاليا كجيرا كفاح سودو وو Nasra, all of you. So, waxaan rabaa inaan ogaado intee aad diyaar u ah in aad ka soo qayb gashaan. Waxaan bilaabi doonaa bisha barakeysan nagu soo food leh. Ayadoo waliba free ah ayaan bilaabayaa 22 cisho. Oo every single morning ay idin soo galaayo 7 a.m. UK. Oo cleansigaasna for me and for you. Sababtoo ah. maskaxda ibna aadanka haddaadan aasaaskeeda aad hagaajin oo markastan aadan gacanta ku heynin negativity ayaa ku soo galaya so waxaan jeclaan lahaa inta diyaarka u ah anigu aan kala jeclaan that's why I didn't dhahay this is for you reason kan u furay for Somali speakers community si aan uga faa'iideysano waxyaalaha maaragtay mindsetka qofka maskaxdiisa kordhiya yes zamzam said I'm ready sister yes I mean And it's because waharabna in an the man ten before at the 1 week before the Eid, inshallah, in uqofwal baba وحتى جونال آقورتان مالين كاب بلاوكو إلاتن كعشو the way life كاغا وأركي جرتي قابكا أسعو قابكا ما أركتي مسكح ذا ذا أبرو قراميسنيد إقابكا كو إلاتن عشي كدي مسكح ذا ذا أبرو قرامي ما أركتي أورجيس غريسو everything أو سوغلا So before أنا كهلين وحربة ما شاء الله أمو زكريا أسماء I'm ready yes ما شاء الله So وحربة إن وحير إذين تابتو واي مهم وتهاي subconscious mind إن أد ما رحت إلى لسيد إن أك إلى لسيد وحيالها كبوح وحيالها سوغلا سأكتهين society أن كنا نحي مجرت يعني قف كله less clean our mindset يعني I don't think إن أنا أركي أو قف سومالي إنه سو استوى كله وحدوني إن we need إن mindset كنا سمينه لكن وحلاقي يا بعدين أركت ضد هايو less ودن كنا حاجة جنو less ودن كنا أنا ما أركت كرو قادنو ودن كرو ما قادنو هدو قف كشخصي ابن آدم كمسكح دي س وسن مركهر وسن كشقينين وحول بنا أباب الكستاو حكب اللوضع qof shakhsi ah maskaxdiisa ay ka soo bilaawdaan dagaal wixii ka soo bilaawdaan nabadgelyo qofkan nabadgelyo ma abaabuli karo haduusan maskaxdiisa uu san nabadgelyo la sameeysan fikradaha soo gala uu san baran een dhaqaalaha fikradahan ka hadlay is not like lacag ama wax ama cunto fikradaha maskaxdaada ay abuurto generate ay sameeyso midka cusub soo gala iyo midkii hore ku jiray soo sababtoo ah هذا دمانتين يعني الرياليتي كهذا الحمد لله ودن والين هاي لكن وحكون نولنا هاي وحلي راح ذو أنجا حناخ وحكون نولنا هاي نيجاتيفيتي وحكون نولنا هاي عقدد وحكون نولنا هاي قعشو وحكون نولنا هاي
in maaragtay qof walba uu noqdo isdifaac, in uu qofku ku noolaado yaan laga maaragtay advantage qaadanin, yaan lagu jiidanin, yaan kan lagugu sameynin. Waxaas dhan wuxuu ka imaanayaa maskaxdii aanan neefsan oo se ay ka bixin waxyaalihii ku jiray. Qofkana the best way waxa uu ah, and I love in I digisitin this area I didn't share it, and it's coming wallahi from bottom of my heart. Natiijo waxa gaareysa adduunya aakhiraba. It's not only adduun, adduunya aakhiraba. Markii aad maareyn kirtid gudahaaga, waxa ku abuuri kara xanuun, waxa ku abuuri kara waswaas, waxa ku abuuri kara walwal, waxa ku abuuri kara inaad qof xumaan u qaadid, waxa ku abuuri kara in aad adiga diiqad noqotid oo gudahaagii aadan xitaa maareyn karin. Intaasna waxay ka timaadaa qofka markuusan subconscious-kiisan uusan ilaalin. Subconscious-na waa waxa ugu muhiimsan, and I love all of you inaad barataan qofka ibna aadanka ah qaabka uu maskaxdiisa u buuxiyo. Waana muhiim, taasna muhiimadeeda wallaahi alcadiim waxay ka muhiimsan tahay inaad tiraahdid guur ayaan guursanayaa, guri ayaan samaysanayaa, business aan samaysanaya. No, waxa ka muhiimsan ma ahay qof hantay, qof hantay wixii maskaxdiisa ay u sheegto oo beenta ah. Saa ogtihiin conscious and subconscious mind ilaahi subxaana wa tacaala noo abuuray. Consciouska waa sida maaragti guriga waxa ah waa subconscious, waa guriga ay wax walba soo galaan, dakhligo dhan, dakhliga xanta, dakhliga xumaanta, dakhliga wanaaga, dakhliga cafitaanka, dakhliga isnafta inaad jeclaatid, dakhliga inaad xumaha ka dheeraatid, waa guriga ay soo galaan. Waa husband and wife, anu waxaa dhihi karaa a husband, let's say it in reality ma ahan, waxaa ka hadlaya just analog ahaan conscious-ki inuu yahay oo qofka ma aragta dhahayo oo mas'uul wax ilaalinaya. Subconscious-ki waa guriga hooyada waay. Subconscious-ki marka wuxuu sameynaa everything inuu gacanta ku qabto, everything magnet oo kale, oo noloshaada eriga aad tiraahdid oo adiga naftaada aad ku tiraahdid in uu hadhowdi erigaas aad helaysid exactly asagoo ah, oo aad ka helaysid dhaqankaaga, aa ka helaysid inaad yacni fikradahaagii kusoo gala ay noqdaan fikrada ama adiga against you noqda ama noqdo fikrada adiga ku kiciya. So subconscious mind kan ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa day by day waxyaalaha qof walbana waxaan siin doonaa challenge. Challengigaasna it doesn't have to in aad Facebook samaysid challenge oo adiga naftaada ku bedelaysid, aad qoraysid journal ah every day maxaa kaa bedelmay, maxaa kuu soo kordhay, maxaa kuu shaqeeyay, maxaan kuu shaqeynin, maxaa yacni nafsadaada aad ka baratay oo adiga aad leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maqal arag dhago ayuu na siiyey inaan wax ku aragno, inaan wax maaragtay ee nagu yeeshaan saameyn, because adduunkan waana la keenay, laakiin waa adiga inaad raadsatid what is good for me, maxaa aniga ii fiican, maxaa aniga ii fiicneen, maxaa yacni ku hormari karaa nafsadeeda, maxaase ku isbeengareeya waqtigeyga oo nafsadeeda angeliya. Waxyaalaha maskaxda buuxiyana waxay ka bilowdaan qofku markuu naftiisa distraction ku sameeyo. Distraction meaning waxaan ka wadaa inaad naftaada ka leexisid markii ay sameyn weysay, ay ku hoggaansami weyday, ee markii dambe waxay ku siineysaa wax kale oo ay kugu maaragta waqtiga kaaga qaado. Adiga dhan noqotid qof bood ah oo raba inuu wax kale, inuu soo qaato mobeelkaas oo waxaan u fiicneyn. Waxaa ogaataa waxaas aan ku fiicneyn aad galaysid in uu kaa buuxinayo baqaarka hooyada guriga. Hooyada gurigana waa subconscious mind, waana waxa keliya ee qofka ibni aadanka deygu dhashay ilaa hadda kugu xareysan. Waxaana ogaataa noloshaada hadda ku sugantaa still nolol circle ah oo aad soo wareegsanaysid hal meel ah, waxaa ogaanaysaa in ay kuu tahay. Waxaa idinla qaybsanaya qiso yar. Qofaan la hadlayay maalin dhexdaas oo qof maaragtay oo middle age ah, laba erayaan ku iri, waxay igu dhahay videoyadaad waa fiirsadaa, waxaan dareemaa inaan habi ahay, inaan faraxsanahay, inaan nolosheyda, laakiin is too late oo hor uma socon karo oo agekeygii ayaa weyn oo nafteeda wax kuma soo kordhin karo. Laba su-aalan qofkaas weydiiyey, last 5 years or last 6 years maxaa sameynaysay? The same thing. Lixdii sano lasoo dhaafay, toddobada sano, hal wax. Waxa ku iri waxa aniga aa ka baratay oo Facebookgeyga aa soo gashay, casharadeeda aa ka dhegaysatay, what does it change, maxay kaa bedeleen? Waa inaad lahaatid hadaf, inaad lahaatid oo aad tiraahdid exactly waxaan waa dhegaystay but waxaana iga bedeleen, maxaa kaa bedelma oo noloshaada. Wuxuu igu soo hadalka kusoo ogonaanuday, yes, maskaxdeeda waa qof weyn, ma ihid maaragta qof yara, maskaxdeena waxaa ka buuxa too much. Wuu og yahay qofkaas fiiriya maskaxda inay too much tahay, but ayadayoo too much ah waxaa haysataa
waddo aad ku kulinsagareyn kartid oo uga bixi kartid si aad u samaysatid. U fiirsa dadka waddamadaana u imaanay, maxay sameeyaan, waxay raadiyaan how come aan ku hormarikara. It's not waxa cuno, it's not only clear kirada inaan iska bixiyo, aan cunto ilmeyga siiyo, aniga cunto aan samaysta. No, waxay raadiyaan how can I develop maskaxdeydan waxa ku jira, how can aan u arkaa realityga, how can aan u arkaa in aniga nafteyda kor u qaadi karo, how can aan u arkaa in aniga waalidkeyga, dadkeyga, familkeyga aan u muujin karo gudaheyga khibradda ay leedahay. Qofkaasna waxa igala muuqday inuu ahaa qof intelligent, caqli badan. Waxaana laba erey aan ku iri, waxaan ku iraahday adiga waxaad isku tiraahdo ayaad noloshaada noqonaysaa, lixdii sanana waad ku saxsanayd noloshaada inaad ku socotay nolol saakula, because that is what you believed, waxaad aamintay. Aaminaadana waa muhiim. Qofka ibni aadanka wuxuu aamino ayuu helaa, wixii maskaxdaada aad gelisid ayaa helaysaa. Maantay dhaqankan gaalada arkaysaan waxay kasoo qaateen dhaqankeena diinta, waxay always sameeyaan every, wallahi aan tago workshop waxaa nooga horeeya ayaga, every workshop oo ka hadlaya maskaxda kobcinteeda, sidee businesskaaga develop u sameysaa, sidee noloshaada u hormarsataa, maxay sameeyaan xitaa qaabka waxay kaa ogyihiin inay xataa xanta in qof gadaashiisa aad ka hadashid, in aad qof ibni aadana you wish them the worst, in aadan qof ibni aadan la jeclaanin inuu hormaro, inuu noloshiisa hormaro, waxay ogaadeen in ay ayaga liideyso ee toodi hormari karin. Laakiin annagana maxaa dib noo dhigaya in hadduu qof heblo ama hebel ay hormarto, this is bad for me because heble iyo hebel way hormartay. Waxaa ogaataa eregaas aad dhahaysid in ay adiga ay dib kuu celinayso oo beri qofkaas horumaridiisa laba jeeraba, qofkaas hadduu hormaro ama aduusan uu hormarin, adiga one you gain, waxaa helaysaa maskaxdaada positivity ku abuurtay haddaa qofkaas, if you wish them the best. Firia, if wax kale maada sameyn, gacan maadan siinin, maadan soo dhaweyn, maadan dhihin kan iisa kan aan kuu sameeyey, laakiin niyadda a waxaa ka tiraahday a wish hebel in ama heblo ee nolosheeda hormarto oo aa ka ilaalisay wax negativity ah. Adiga taadiya marka waxay noqonaysaa you unlocking noloshaada inay hormarayso. Taasna intee nooga timaaday anagoo Islaam ah, diinteena ayay noogu taallaa. Laakiin xaggee nooga hormareen? In ayaga isticmaalaan ee beri against anaga ee nugu soo leexiyaan. Waayo u fiirso again subconsciouska waxyaalaha buuxiya, again aad dib ugu soo noqdo. It's not easy for more than 30 years wadankeena, yacni maskaxdeeni waxaa only soo gelaysay something not right, something not right, wax ma saxsana, wax ma saxsana, qalad maaragta qaladaa jiro, halkaana kan saan ah, kana saan ah ayaa ka buuxday. What do you think markaa meel fariisatid in gurigii hooyadii guriga, subconscious-ka maan waa guriga, hooyadii guriga waa maaragtay baqaarkii noloshaada, iida wanaag kuu hormarin lahaa, iida xumaan kuu hormarin lahaa meeshii kuugu jiray. Haddii laba jibaarkeedii ay yihiin negativity only, laba jibaarkooda WhatsApp-ka kaasoo gala negative, laba jibaarkooda YouTube aad gashid negative aad kasoo qaadatid, laba jibaarkooda Caasho ama Xaliimo ama Axmed ama Cali uu ku yimaado oo xan uu kaa buuxiyo maskaxdaada, uu ka buuxiyo yesterday hebel ma hormarin, day before hebel kan ayuu sameeyey, hebel kan ay sameysay, maskaxdaada ay ku buuxsanta ka waran, oo aakhiradaadan aadan meel ku gaarin, adduunkaagiina ay gadaal kuu celisay. Soo hadda inta idaawanaysa, jazaakumullah khayran, 164 arkaa. Haddii diyaara u tahay 21-kaas cisho oo bisha barakeysan ee tahay, be ready in halkan idin soo galo 15 minutes oo waqtigaaga aad siisid. It's not only inaan soo galo oo aan ka hadlo everyday challenge-ga ama 21-ka cisho, ha noqoto wax adiga go'aan aad ka gaartay oo aad niyeysatay. Waan ogtihiin camal kasta wuxuu leeyahay biniya, waa inaa intention la timaadid. Intention haddaa la timaado, ma noqonayso wasted of time, 1 minute oo kaa dhuma kuma soo laabanayso, waxay ku noqonaysaa 15 minutes oo aad dib u fiirisay what do you gain. 15 minutes kaasna oo daily 21-ka cisho, you have to have a book in haysatid, buuggaasna aad ku qoraysid your feeling, maxaa naftaada ka bedelmay,
maxaa ku soo kordhay, sidee yacni reprogram ku sameynaysaa 21-kaas cisho? Dadkan hore u aqoonin, waxaan iska leeyahay 21 cisho waxaa laga yaabaa inaad ku cusub tahay, waa 21 cisho daily in and out, morning kasta oo aad ma aragtay sameynaysid waxyaalaha la yiraahdo mahadinta Allah subxaana wa tacaala, oo ah gratitude, affirmation. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa qodobo ah only waxaan concentrate ku sameyn doonaa sidee qofka ibni aadanka negativity-ga cleansing ah maskaxdaada u sameysaa. One wax ayaan soo qaadan doonaa oo weliba ah dhanka shakiga, self doubt, taasna waxaa u yeelaa insha Allah dadka buugeyga iibsaday si ay beneficial ugu sii arkaan, ay u dhaqan geliyaan. Only self doubt ayaan ka hadli doonaa, shakiga qofka ibni aadanka naftiisa ay ku abuurto, not shakiga banaanka ka yimaada. Shakiga waa laba, internal iyo external, kaa gudahaaga ka yimaaday sidee yacni uga tirtiri kartaa, tirtiridiisana waxay u baahan tahay 21 days to 30 days, 21 cisho ilaa 30 cisho. The way aad u samayn kartidna waa inaad samaysid aad noqotid qof u dulqaata oo consistent every single day u sameeya. Waana mahadsantihiin, maasha Allah, jazakum Allah khairan. Any su'aalo quick ayaan fiirin doonaa waqtigeyga intaas u igu ekaa. Fatima, masha Allah, how can I purchase your book? Fatima, wadanka joogtid ii sheeg, haddaad Sweden, haddaad into UK joogtid, haddaad outside UK joogtid, labadaba delivery waa lagu sameyn karaa. Lambarkayga waxaa kaleysaa Facebook ku jiraa soo wac, ama message iga soo qor, ana insha Allah ku kaa gaarsiin doono. Please and please share gareya, we need maaragtay more people. Nafisa Abtidon, 7 a.m. UK ayuu bilaaban doonaa Melbourne. Yesterday qofaa saasoo kale Melbourne ugu diray. Anyway aad joogtid, addresskaagi waxaaga isiinaysaa, aniga kuusoo diray hadduu Ilaahay idmo. So maadaama buugga